بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في كتاب العزيز: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم من عذابي لشديد. صدق الله العظيم. وعن كور بحين إنها هول قلدي بلارنا بركيسنا كدعي مالمهن تلكين هويو ay sameeyeen ciidamada qalabkii sida gaar ahaan ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo ciidanka deegaanka. Waa howlgal barakeysan oo ballaaran ka dhacay deegaan lagu tuulo lagu magacaabo Buur Fuule ee hoostagta deegaanka nambar 10 ee Shabeelada Hoose, waxaana fuliyay ciidanka guutada 4 Oktoobar iyo ciidanka Nisa iyo maamulka deegaanka oo iskaashanaya ayaa halkaas khawaarij isku aruursanaysa inay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan. ayay halkaas ay ku weerareen cadawgana jab weyn ayay halkaas ku gaarsiiyeen falilahi alhamd wal minna. Sidaas oo kale waxaa howlgal ballaaran ee barakeysan ka dhacay hoodka xariiriyo Bay iyo gobolka Gedo, waxaana laga sifeeyay ama laga nadiifiyay khawaarij isku aruursanaysa inay baad ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan, halkaasna guulo waaweyn ayay ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ka gaareen. Sidaas oo kale waxaa howlgal sifeen ah ka dhacay hoodka xariiriyo Shabeelada Dhexe iyo Galgaduud, guulo waaweyn ayaana laga gaaray. Sidaas oo kale gobolka Galgaduud deegaanka la yiraahdo Cali Hayle, ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada 77 ayaa jidgal barakeysan u gashay khawaarijta Al-Habaab, waxayna ka gubeen gaari Cabdibilaah oo booyad u saarnaa, waxayna ka dileen dhagarqabayaal gaaraya 10 ruux, waxayna ka furteen qorihii ay wateen khawaarijta Al-Habaab. Sidaas oo kale deegaan lagu magacaabo Shuuhare oo Dheegle ayaa guutada 4 Oktoobar iyo guutada 17-aad ee kumaandoosta Gorgor ee ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed iskaashanay ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaankaas ee Al-Shabaab isku aruursanayeen si ay u dhibaateeyaan ciidamada deegaankaas ku sugan ama shacabka Soomaaliyeed. Halkaasna waxaa lagu gaarsiiyay khawaarijta jab weyn ayaa lagu gaarsiiyay. Sidaas oo kale waxaa howlgalo barakeysan ka dhaceen oo miinooyin looga bixiyay deegaanada hoos yimaado Buule Xaaji, waxaana ku guuleysteen ciidanka inay ka badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatay lahaayeen khawaarijta Al-Habaab. Sidaas oo kale waxaa aad u badatay isu soo dhiibayaasha u adkeysan waayay rafaadka ay ku jiraan, u adkeysan waayay howlgallada barakeysan ee ballaaran ee wadaan ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka deegaanka. Isu soo dhiibayaashii waxaa ugu muhiimsanaay oo aan ka soo qaadan karnaa nin lagu magacaabo Qaasim Axmed Dhuxul Geesey oo uga biiray degmada masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeelada Dhexe. Khawaarijkaas wuxuu ka tirsanaa wax ku dhow 10 sano. Dadka deegaankaas waxay u aqoon jireen ama shabaabka ay ku qasbi jireen inuu caalim diineed yahay, halka culimada deegaankaas joogtana laga masaafuri ayagoo lagu eedeenayo inay diin aqoonin. Maalin hore markuu isu soo dhiibay ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed wuxuu sheegay inuu saxiixta Cali Faxmaalaha uusan aqoonin, salaadiisa ay jaban tahay. Annaga hore waxaan ogeyn khawaarijta Al-Habaab inaysan diin aqoon dhaqan diineedna aysan shaqo ku lahayn, laakiin shacabka Soomaaliyeed dadka looga dhigi jiray sheekh iyo amiir looga dhigi jiray maanta waxay arkayaan khawaarijta oo qiranayso inaysan xataa faatixadi aysan u saxnayn ama aysan salaadidu ka karin. Waxaan ogeyn annaga khawaarijta inaysan diin iyo dhaqan iyo naxariis midna aysan lahayn, laakiin shacabka Soomaaliyeed isha ayaa macalima Soomaalidana waxay tiraahdaa shambir shiiq laguma noqdo. Qof kastoo khawaarijta ku biiro oo 4 maalin ka mid a waxay dhahaan Abu Cabdalla, Abu Cabdiraxmaan iyo Abu Hebel ayagoo u nisbeynaya inay culimaa inuu yahay, ayagoo wax walba oo diinta Islaamka ay xarimtana xalaalaysanayo. Sidaas darteed waxaan leenahay intay goor u goor tahay shacabkiinana la midooba dowladdiina isku soo dhiiba. Haddii aad xoogaa adduunya aakhira leedihiinna, diinteena Islaamka ah oo naseexada ah oo naxariista badan barta si aadan dadka u khaldinina. Inaad 8 sano wax ku dhow aad tiraahdo jihaad aan ku jiro dad baabi'iso, salaadadana san aqbal ahayn, jihaadna maahan, cibaadana maaha. Waxaan ognahay sida uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, camaashatan ugu fadliga badan inay tahay as-salaatu calaa waqtiha. Waxaa ku xoga birul waalideyn, waxaa ku xoga aljihaadu fii sabiilillaah. Birul waalideyn ma haysaan oo idinkoo raali aysan inkaaga ahayn waalidkiin, ayaa xoohaa ummadda Soomaaliya dhibaataysan afurinta u joogtaan. Salaadna waqti uma haysaano, salaad diwaatan uu leeyahay Mukhtaar Geesey uu leeyahay waa iga jabneyd. Aad u mahadsantahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idinka rajeynaynaa
إن الله شقي دونتان عيد ما دحوق ذلك الصوماليات وحنا سي سي جوكتا أصعد هالقلب بركة إنسان الوب بعد جوب أيه خواريت الهباب هذا ما سنتنا بلا توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.